kani waa dhisme guri oo qaar ka mid ah dadweynaha muxsiniinta reer Sinaag ay u dhiseen Shukri Axmed Cabdi oo ah hooyo waayeela isla markaana dan yara ayna u dheer tahay maqal la'aan arag la'aan iyo xanuunka dhimirka oo muddo dheer deris la ahaa hooyadani. Haddaba telefishinka Aerial oo hormoodka ah timinta wararka samfalka bulshada ayaa waxaa la hadlay aqoonyahanadra Cumar Jabaabul iyo Cabdi Buqul oo ka mid a waayeelka reer Ceergaabo. Waxay bulshada muslimiinta ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha guriga oo loo sameynayo hooyo Shukri Axmed Cabdi. Islaantii aad ogeydeen aan horena idinku soo sheegnay Shukri Dhegele ee magaalada Ceergaabo waxaa jirtay hablo farabadan oo joogay qurbaha oo markii u horreysay bilaabay in Shukri Dhegele loo dhiso hooy ay ku noolaato. Dadna hablahaasu lacagtii ay soo direen iyo muxsiniintii kaleba lacagtii ay soo direen ay ku soo hagaajiyeen xildhibaanbaar Siciid waxay tartay intaasaa jirta intaan iminka taaganahay, taasoo weliba intaa laftirkeedu maxay ahayd gacanta volunteer loogu dhisay ee aan lacag la bixinaynin. Marka waxaan idin leenahay maadaama oo markii hore aa bilowday inuu islaanta inay meel fadhiisiseen aadamacdeen iminkana intaa hadhay inaa haddii ilaahay yidhahdo mar dib labaad ugu celiseen in qaadhaan ururintii oo soo dhammaystirtaan adliis labadaa maqsin iyo suuligii oo keliya inteeda yar baa ku filan. Muxsiniinta kalena waxaan leeyahay hablahaas oo hablo reer Ceergaabo bay ahaayeen in soo xilqaamay ee intaaba soo bixiyey. Idinkana waxaan idin leenahay dhammaan inta kheyrka jecel inta aakhira rabta inay u shaqaysato inay intaa hadhay soo dirto oo soo ururiso kuwa Ceergaabo jooga laftirkooda, kuwa Hargeysa jooga, kuwa dibadda jooga, intaa ka tira la-eg tihiin. Bangigii aakhiro ayaa loo baahanyay wax la dhigto. Adduunka lasii joogi maayo qof walba wuxuu haysto inuu wax ka bixiyo oo ugu soo tabaruco islaanta miskiinada ah ee dhagahala ee maskaxda la-aan haysan cidii ciirsatoona haysata ee indhahala waxaa la rabaa cid ku haysa halkaas labadaa maqsin. Marka waxaan idin leeyahay ku soo tabaruca idinkoo Ilaahay ka yaabaya aakhiradiina xusuusanaya. Waxaan joogaa gurigii loo dhisi lahaa Shukri Cabdi Saalax, islaanta Shukri oo la daala dhacaysa xanuunka dhibirka indhala Dhegele aan waxba qabsan karayn. Gabadhaas muddo doora waxay guri lagama karaynayo, reer adan yar bay la nooshahay, meeshii waa laga saarayaa. Dad muxsiniin ah intaas u soo dhisay gabadhaas waxa weeyaan qof aan meel laga karinin weeye, meel lagu hayaa loo baahan yahay. Dad Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadka u soo reer muxsiniin ayaa intaa soo gaarsiiyey. Dadka muxsiniinta ah waxaanu ka codsanaynaa inay ugu soo daraan inta kale suuliga iyo intaa dusha oo loo saaro halkaasay maraysaa. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Aerial, Ceergaabo.